halkan waxaan maanta shirka jaraa'id ugu qabanaynaa beelaha walaalaha ah ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ama gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaato, waa dad walaalo ah deegaanka iyo dadnimada iyo diinta iyo duntu ka dhexayso. Dagaalka halkaas ka dhacay aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha labada beelood ee dhalinyada iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo dhulku ka dhexeeyo dagaalka inay ku beddelaan xal. Xilli la dagaalo lama joogo. Xaaladu meel xun bay maraysaa. Xaalado badanaa jira. Xal waa lagu gaari waayaa dagaal. Ilaa iyo intii la soo jiray dagaal socday, nin meel laga durjiino ma jiro, nin hanti laga dhacayna ma jiro, nin guul ku gaarayo anaa guulaystay oo bilad ku qaatana ma jiro. Dagaalkaas aakhira xumo iyo adduunyo xumo iyo walaal la'aan ayaa laga qaadayaa. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo ah xildhibaanadii gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, labada beelood, waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan ood xal ku beddeshaan sidii xalayba madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay iyo odayaashii dhanka kale ka soo jeeday. Dhammaan codsigaas ayaan soo wada jeedinaynaa, baaqaasaan soo wada jeedinaynaa. Haddaanu nahay maamulka Hirshabeellena, waxaanu jecelnahay inaan tallaabo muuqata ee xal ah sidii looga gaari lahaa dib u heshiisiin, inaan annaguna aan guntiga dhiisho isaga dhigno, adinkuna aad nala qaadataan dadka culimmada ahlu xalka ah, mas-uuliinta ah. Waxaan doonaynaa in la wada qaato baaqaas, ilaahayna markaad qaadataan adinkana waa idin guulaynayaa. Annaguna intaas waxaan mas-uuliyaddiina saarneed, fararkafaayadu waa nooga dhacaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa codsi iyo baaq iyo wax walba oo xal lagu gaari karaan soo jeedinaynaa inaad joojisaan colaadaas, colaadaas inaad joojisaan, ilaahay dartiis u joojisaan, dhalinyadii u joojisaan, dhaqankii u joojisaan, dhulka iyo dadka iyo dhammaan danta dhamo naga dhexaysa aad u joojisaan. Intaasaan ku baaqaynaa aniga iyo walaalkay Cismaan Cabdullaahi dhoore. Waxaan soo jeedinay shirkaas jaraa'id inta naga maqana annaga wakiilka ah. Intii horteena jeedina wakiil ay naga ahayd, dhammaan waa isla qabnaa. Intaas ninkii aamusanna annaga wakiilka ninkii hadlana saas uu hadlay, baaqaasaan wada jecelnahay. Walaalayaalow, joojiya dagaalka, xal ku beddela. Intaasaan leynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.